turkiga liiga sheekeynaya shalay waxa la yiri soomaalida faanfaan ay lacagta u bixiyaan soomaalida faanfaan ay lacagta u bixiyaan a idinka sheekeeya turkiga liiga sheekeyna wala waxa la yiri qof caraba soo maraa turkiga saan u fiirna sheen carab gaajo ma baryayaan chinese ba soo maraa walama hadlaa ayagii xarqaan iyo mooska qolofkiisa kareem ka sameeya tuuga waa soomaaliya soo maraa oh my god soomaali taajir yaa brother waa lagu ordaxta jilbaha la qabsa soomaali yuu ardaba xilwa xilwa soomaali waxay haayaan dhigayaan qof soomaali leelaga arkaa la dhaa qof $100 isku dhigan tib ku bixinaa special markay maraykan ka tagaan habart food stamka intaas aruunis lacagta taraga nimankiya unaaga waxay leeyihin ninkayga naa kaluu guursaday sheekadaas waa gelaya horta aan ka baxda turkiya toobigaasa kusii xigay marka waa kana intuu maraa maogta qofka soomaali soomaali maasha allah soomaali rich we know that ilaa turkida wax alaa waxay hayaa dhiraadhiraadhiraa soomaalida taajiriin waaye warla soomaaliya war soomaali taajiriin ma ahee ummadan lacag way haystaan ma bixinooyaan saifin malaha soomaalida saifin malaha qofka soomaaliga ah aniga camal waay aniga had been midiin sheegay qofka soomaaliga lacagta u haysto in la amaano uu ku bixin karaa I can pay all my money if you want adiga xataa haddii daawanay bil hadda ay amaanis I can pay soomaali marka intaasi rabo soomaali taajir maasha allah marka dadka dhan waxaa lala yaabay dadkan waay ay saan u yihiin oo wax walba u bixinayaan waxaa laga yaabaa hadda aniga qofka soomaali oo ajnabi markuu arko maasha allah this is my money yes soomaali taajir right we rich thank you dahay hadda ani soo ag maro ku dhow walaalo gabar soomaaliyeed ah waa dhibaataysana taksiga iga sidoo xulo shambari ma qadayn aniga xataa wallahi billahi talaa lacag ma hayo intee keenaa markiis caqliga ay ugu daydana hataa diinta fadhida bas iga bixugta balaay bas kaa bixis uu kuleeya turkigana anigu horteydu $100 oo ha ku faraqay $20 oo aniga bahalkiyaa taksi ahna waa ii diide $20 oo taksi ahna soomaali kula ii diide turkidaan u arkaya hadaaye halkaas jiiradaasna waxaa ku siisa.